madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo kulan wadajir ah la qaatay madaxda dowlad goboleedyada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya ayaa kala hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii muqdisho ee wadatashiga doorashooyinka ee dhammaystirka heshiiskiisa martab tiri madaxda ayaa ka arrinsaday sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda kana turjumaysa higsiga iyo horumarka ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay si loo xoojiyo xasiloonnida midnimada iyo nabadda dalka kusmaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada cabdirashiid maxamed xaashi ayaa tilmaamay dadaalka madaxda ay ku bixinayeen sidii loo sii amba qaadi lahaa dhammaystirka heshiisyada doorashooyinka oo hagaya in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya aqalka sare iyo golaha shacabka kulankan waxay madaxdu kaga arrinsadeen sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda taas oo ka turjumaysa horumarka iyo hiigsiga dalkeenna kuna qabsoonta jawi xasiloon oo dhammaystiran kulankan ay madaxdu yeesheen waxaa lagu ambaqaadayay qodobadii warmurtiyeedkii 17-kii bishan ay wadajirka u saxeexeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo guddoonka gobolka banaadir kaas oo qodobkiisii 12-aad uu qeexayay in heshiiska siyaasadeed loo gudbin doono baarlamaanka federaalka ee soomaaliya si ay u meelmariyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo qaadanaya doorka kaga aadan midnimada iyo ilaalinta wadajirka shacabka soomaaliyeed ayaa la wadaagay guddoonka baarlamaanka muhiimadda ay leedahay in la sii ambaqaado qodobadii ka soo baxay shirkii wadatashiga doorashooyinka iyo dhammaystirkii heshiiskii samareeb 3 horaanta toddobaadkan ayaa qorshuhu yahay in heshiiskan siyaasadeed la horgeeyo fadhi ay u dhan yihiin golayaasha sharci dejinta dalka si ay u meel mariyaan waxaana xilliga kadib dalku aadi doonaa hannaanka doorashooyinka shucayb maxamed warbaahinta qaranka madaxtooyada dalka muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho